Ilyaray waa idin salaamay. Soomaalidu maalin kasta waa iseedaysa. Madaxda dawladdu waxay yiraahdaan shacabku ha la shaqeeyo dawladda iyo ciidanka. Ayaga gabay waajibkoodii. Cadawgana ha soo sheegeen. Shacabkuna waa ilayeen. Dawladdi iyo ciidamadeedii amnigeena masuulka ka ahaa. Ayaa waajibkoodii gabay. Marka anuu waxaan dhila in la iseedeeyo ma aha. Sababtoo ah aba iyo hooyadu markay wada jiraan ayaa arurta la barbaari kara haday iskhilaafaan ciyaalku duurgal bay noqdaan aad odowkii ha sheegto hoob aa ku in karaawna wasiir iyo madaxweyne iyo wardiyaha hoose wabar iyo ugaas iyo bulshada wiilka soo koraya wadar baanu nahay ruux kasta waajib leeyahay marka waan dhila qof kasta kaalintiisa ka adkaado intii la seedeen laha waradeer kala kala baad haysa hadal badan ahaan ma buuxsho anuu waan dhila hadaan doob u kacay dawliga darkiya keda dumin degdeg u baabto dadka kama tagtee danta wada shirka diyaar baan u nahay war moodegaaga ween baa toob sheeganaya war nimo yahay warkii hore war soo dhaaf dumarku waxay dhigi jireen ragu iyaga dhibaatooda horseed waa iyaga dagaalada iyo khilaafyada mar walba abaabula iyaga amna barakiciya iyaga halka uu ka dagila yahay ragay ee mar walba dusha ka saarayeen iyo oran jireen asay iyaga noo saara alla ilaahay maanta hadaba dumarkii baa is haya khilaaf baana ka dhaxtaagan marka waxaan ka baqaya in mar dhaw la arko dumar dhashi ka dabada ku dhigin gabdhaha suuysan asay noo saaran anaga war adeer dumarku timaha isjiidi jireen imika ma qoray qaateen may baa hasuun siday shilibku abdullo gaala jiray oo antay sidii ay ku sameen sidii oo ma sameey sido yar jiray gudoomiyaha gudi doorashooyinka xalimeer ay waxay tiri rag iyo haweenba maanta kadib qabiil lagu keenay maayo war adeer 4.5 kimiya ka guurteen maya baya kaasi waa lama taabtan war anaga dhaxgelinin in dhageysta waxay tiri dumarka ku beeren xisbiyada si ay xil u helaan war iyo shaleed iyo xisbi managadaana may xisbi kalan ka biiran bilaanta xalimeer ay aday dumarka tala siinayso maxay u dhiiweysay guriga ina jago ilmiina korsada war madaxweyne ay rabaan iyo raisul wasaare iyo dalka inay hoggaamiyaan waa waalantahay madaxweyne ay rabaan Hillary Clinton baa taa horay weyd laakiin Theresa May ay heshay iyo Angela Merkel arriyadaha maanta madaxweyne Soomaaliya Addis Ababa uu anbabaxay Abiy Ahmed oo la kulmaahana la yiri ka horna waxaa ku kulmaan la yiri Uhuru Kenyatta iyo Abiy Ahmed muga Uhuru Kenyatta farmaajahan la ka qabto badaan hana la siiyo leeyahay moogi ma dacwadaan Soomaalidu maxkamada ka geysaha ka soo celisa mawleeyaha moogi mugabi ahmed makin yaa soomaaliya u dhaxdhaxaadiha masa dan kala laga wada hadla moogi warnimayo inta madaxweena farmaajo maqayahay ilmaadaray hal habeen oo kaliya igu fuliisiya kursiga aan Soomaaliland ictiraafay warnimayo weeshiidkiisa dhex geesoodka ahaa ee Soomaaliya iyo Ethiopia u dhixay ayaa laga dhigayaa shangeesood waxaana lagu soo daray Kenya iyo Suudaanta koofreed Jabuuti Ismaaciil Umar geelana inta lugu ilaabay he horaa loo yiri dhariigi kookiisa batafuudkiisa waa qashooba waraada saxarada lama kariye waa la hogeeyaa hadba siid ka dhigitid waayo arro warnimayo garta Addis Ababa waxba kama ogidin aniga ay dhageystay mar haday 6 saac ay xilugu waa sidii shalay arkay inaan ka soo rido tix waa lagama marmaane uuriya afwargiyaabi waan ka baqayay kanaacada lugteedii ragii qariyay weeyaan dalkanaga si loo qaybsaday kaga hadlayeen farmaajo gar nimanku waa noota shalayaan waraadeer waxad ka ilowday aadka qaylin waa uuraan sidii arusaade cirkana waa ka soo ridi jireen caada gooniya waraad horta qow dhanbaan ku xusuustay Faisal Cali waraabaha hadlay wuxuu yiri qaraaxyadii Muqdisho dadkii lagu laayay aad baan wax umahay waanan ka tacsiyeynaya laakin waxay u badnaayeen buu yiri dadka meesha ku naf waayay dad Soomaaliland ka soo horjeeda war Faisal Cali waraabe waa madaxweynaha mustaqbalka adeer ku toowxin war madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la shiray dadkii hantidooda ku burburtay qaraxii wadada Makkah al-Mukarrama madaxweynuhu meeqa meeqa dollar uu siiyay war wadada Makkah al-Mukarrama qaraxyo badan baa ka dhacay madaxweynuhu ma dadkii hore u la shiray amsa ku dambe war waa kuwii u dambeeyay inay dhageyso madaxweynuhu wuxuu yiri waxa salaamaya wasiirada xildhibaanada maamulka gobolka taqaatiirta iyo dadkii ku waxay loobay qarax madaxweyne Sheikh Sharif wuxuu dhigi jiray hilmaan hadalku ma jiraa markuu wax qaldee madaxweynuhu muxuu maamayay war qalad ka dhan wax
iskale madaxa warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur maxaa ahmed sababtoo ah inuu eriga ka reebay qodobada madaxweynaha war madaxweynuhu wuxuu yiri qawaarishu cid kasta waa ku jirtaa qof walbana wuxuu u maleeyaa qolada kale inay qawaarishu kamid tahay marka aan iska qabana cid ay san ku jirin malee anaa arti waxaan idin le qawaarij ee shabaab ma kala aqaanay ciidanka waxaan hanaga qabtaana anigu waxaan dhihi lahay dalan ciidan lehen cadaw kama badbaadee adawga aradan rooga kacel shaaciidan kan yiyo adawga aradan rooga kacel shaaciidan kan yiyo ahay abdulla u juurida ka moqon ciidannimo u juuro ma ajar ma leegdaada war ciidanku dalka waa difaac ilaahayna hadii xuquuqdooda loo dhameystiro hadda askar ka tirsan 22aad hoga dalka saddex bilood mushaar ma aan qaadan bay jiraa war adeerow ciidankii 22aad loo oran jiray ayaa bariga hore la joogi jiray kuwaasina mushaar may qaadan miya war aniguna waxaan dhigay raadiyo wasaaru Switzerland waa ka soo laabtay markuu yimidna dagaadu hore ka aaday intaas aan ku soo koobayay aanan si badine warniyo ninkani gabay xuma warniyo aanu waxaan dhigay lahay Soomaali jaahilkii hornimo loo qabiyay saanu jamanaynay haruu buuxa waa lagu dhiftaa kaaga haafka ah qofkii magaca ay dareen yaqaankiisana ay looba antugada baahda kugu nada waa atiba jaane dawladnimo yar rabitaan qofeed la isku rari waaye intaas aan ku soo koobayay aanan si badine taas waa guwaabida reer muduga inno atamay baaqigeen ganagtay weel buu weel faaruq ay la ka dhoweeki wala ka deedaho walay ariyada warkiisa ninkan waan kula yaabay qofka magaca ay dana yaqaankiisana ilaa waan qanqanqa wax walaan ku tiraha war daalimintii waa yahan gabdhaha kufsanaysey gada koobkii qaado maanta ki ugu horeeyay toogatay kuwa kalena ku daysan hal toogto waxa la wixii gabar kufsaday war adeero maalintii aad dalatay maanta aad laantahay dabeel caafimaad ba socota war maxkamada gurceel koob qaado ragi wax ku fasiba fasaxday war koob ma qaadina kuwaas dulmigay u garbeeyeen maqa garabay u yaaleen he war adeero gooyo mar danba dhalin ma yahay ku wareerinan iyo dabeel saata waa la arki jiray tan isa waa roob aan hel billaah marseewa wallahi inaan aqbaleen wax kasta diin la sheego daacwada in laga soo celiyo maxkamada adduunka ari adigu ma maxkamada adduunka aad leedahay wax kasta diin la sheego anagu dhaxdhaxaadinta abi axmed kuma qanci doono idinkii yaa tii horta yaa buuaye waxa la yinaari gobolka mudug laba maamul goboleed ka wada talinay ari maada maamul deedi kara Kaysana wa hir jabeel. Ma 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 ma